waxaa la yidhaahaa magacayga saciid diiriye maxamed, waxaan ahay nabadoon, waxaan ahaa xildhibaan hore oo Puntland. waxaa weeye nin cimri badan joogay baan ahay 80 iyo wax la mid ah. dhammaan ummadda i dhegaysanaysa meel kasta ha joogto waa salaamaya. waxaan saaka idaacadda wareysiga aan sii ku saabsan yahay arrinta Kismaayo. arrinta Kismaayo arrin muran ku jidha maaha, waa arrin waadaxa oo sida ummaddoo dhan garan kadho si xalaala ku soo baxday. markaan leeyahay si xalaala, fasiraad baa sii dhiibayaaye. waxaa weeye dadka ama qof baa wax loo doortaa ama baarlamaan baa waxu doorta oo dadka sawdkoodii ku hadlahaya. masalan 4 milyan weeye dadka Puntland, baarlamaankoodana waa 6 iyo 6. percentage marka loogu qaybiyo halkii qofku wuxuu wakiil ka yahay 65,500,102. dadkii Puntland oo dhan bay sawdkiisa saa ku matalaan, kuna siiyeen madaxweynaha Puntland, kuna shaqaynaya cid uu aqoonsi uga baahan yahay, iyo dowlad dhexe iyo dowlad bannaanka jidha midna ma jidhahe. dadkii iyo dalkii uu xukumay baa waxay xilkoodii ku wareejiyeen madaxnimada madaxweynaha mudane Saciid Dani Axmed. waa la mid arrinta Kismaayo oo la leeyahay nimanka aan dowladda dhexe hoggaamiyaasha isugu sheegay aan ahayn hoggaamiyaal, iyo dad matali kara Soomaaliya aanan hubo inay dad kale u shaqeynaya ee Soomaaliya u shaqeynayn ma aqoonsanin bay yidhaahaan Axmed Madoobe. waxaan dadka Soomaaliyeed ama dadka Puntland u sheegayaa inuusan aqoonsi uga baahnayn. aqoonsi wuxuu uga baahan yahay ma jiraan. dadkiisii baa doortay, baarlamaankii baa doortay, oo waxay ku doorteen cod aqlabiyada. dad baa la tartamay wax muuqda oo qof walba, qof guud jooga iyo qof dabad joogaaba arkayeen bay ahayd. aqoonsiga ay sheeganayaan marka xaggee buu ku salaysan yahay? waxa weeye aqoon la'aan baa haysa. waxay u qabaaniin gibratoore iyagu ay magacaabeen. xilku waxa weeye qofkii xilka keeray baa qofka ka qaadi kara. baarlamaanka Jubbaland baa Axmed Madoobe xilka dadkii iyagoo wakiil u ah siiyey, iyagaana ka qaadi kara. ugamana baahna labada weyn oo qaxootiga ka yimid oo jooga xamar, oo aan u malaynaya inay Soomaali u shaqeynayaan dad kale ay ka shaqeynayaan, oo dad kale u shaqeeya oo dara gaara ay ka leeyihiin meesho leeyihiin dhulka naga soo iibiya. wax badan baa Soomaaliya doorahaya inay cagaha soo geliyaan. waxaa ku jira ama batrool ama macdan dad la soo jaaray oo meesha ku yimid weeye, dalkaas loo soo gacangeliya. ma aha dad dadka mataala, ma aha dad sharci yaqaan, ma aha dad dadka iyo dalka u turahaya. waxay ku socdaanna wax xalaala ma aha. marka dadka reer Jubbaland waryaan laydin khalkhalin, yaan laydin khaldin. baarlamaan baad leedihiin, baarlamaankii baa loo tartamay, awalna madaxweynu ku ahaa, halgamaabu ku ahaa, haatana isaga ku soo baxay. laakiin dadkiina shakigu ku jiro hadda meel istaagahaya ama qaba in farmaajo iyo ninka uu magacowdo berber isu sheego oo anigu aanan u qabin qofayo inuu yahay, waxa uu ka sameeyey waa ogeydeen galmudug oo nabad ah oo madaxweyne leh oo maamul leh. wuxuu ka sameeyey waa ogaa maalinba meeshu tagu ka buraanburaa, wuxuu yidhaahaa cadaaday ma nabad baa, geesiyaashu ma nabad baa, gabdhaha cadcadaaya ma nabad baa. waa garanaysaan wuxuu ka sameeyey dowladda Puntland. dowladda Puntland wafdi bay usoo diray, gurigii martideeda loo diyaariyey, waa la sugahayey, waa gees maray, caruur baa kaxaysatay, ismartiyadii buu istaagay. gaal xayay ma nabad baa, qof iyo anigu uma haysto, xaashaa lillah, mana fiyooba qof dad mas-uulka asiisana umana socdo umana hadlo.
marka arinta aan ka hadlaya waxay ku saabsan tahay dadka reer Jubal qodo hoose saddexda gobol oo ah labada Jubo iyo Garbahaaray. Arintaas yay shaki iyo waswaas gelin, yay waqtiga dadka iyo dalka ka dhumin. Dalku madaxweynuhu leeyahay, idinkaana doortay, dadkii aad wakiilateen baana idin doortay. Cid uu aqoonsi uga badan yahayna ma jiro, cid wax ka qaadi karaana ma jiro. Wuxuu ka tegi karaa idinka oo ka hor yimaada oo si sharciyana uga hor yimaada oo baarlamaanka u soo mara oo baarlamaanku ka qaadaan xilka. Ninka gibiratooraha ah bay oo iyagu ay magacaabaan bay u qaadaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah uu Dorraad markuu tegayay uu yiri, markuu Itoobiya aada hayay wuxuu yiri dowlad dhexaan ka dhisayaa, dowladdii dhexe oo Soomaaliya xamar bay joogtaa, waxaan ka dhisayaa dowlad kale. Dadkii shacabka buu raacay inuusan aqooni meesha jirin. Meesha laba madaxweynena ma imaan karaan. Maamulo waa ka dhisan yahay, maamulkii dowladda hoosena waa ka dhisan yahay, maamulkii dhexana dowladda lafteedii baa joogta. Meesha laba madaxweynena ma qaado oo midna gobolka joogo midna uu joogo federaalka yahay. Nidaam adduunka ka dhacayna ma aha. Marka ummaddu waa wareedhay, wax shaki iyo waswaas iyo khanaasa dhexgalay. Waxaan wax aqoon baa u taliyey war waxaas meelha looga soo jeesto. Annagu haddaanu Puntland shaki ma qabno. Waxaa jira qof qof iska hallow ah oo xamar taga oo ka soo qaata lacago ama dad wax loogu soo dhiibo oo dhexdayada ka qaylinahaya oo waxay ku hadlayaan aan aqoon, oo ciday wax u dhamayaan aan aqoon, oo ciday wax ku tarayaan aysan jirin. Waayo hadday wax ku tari lahaayeen wax tari leeyihiin dalkooda iyo dadkooda kama ay aamin baxeen. wax yaqaan baan ahay. Waxaan jiraa sana 18 dowladood baan la soo shaqeeyey, 10 madaxweynaan la soo shaqeeyey. Waxaa ugu horreeyay Cabdullaahi Ciise, waxaa ka dambeeyey Aadan Cabdille, waxaa ka dambeeyey Cabdirashiid, waxaa ka dambeeyey Maxamed Siyaad, waxaa ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf oo dhismihii hala kara madaxweyne ka noqday, waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdixaashi, waxaa ka dambeeyey Cabdi Muuse, waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Faroole, waxaa ka dambeeyey Cabdiweli, waxaa ka dambeeyey Saciid Dani. 10 madaxweynaan la soo shaqeeyey, 2 baan ahay, xildhibaan baan ahaan jiray, dad iyo dal iyo degaan baan matalayaa. Ma rabo wax fool xumaa inaan dhabarka u rito oo inta dhagahayga uu ku soo dhacaan iska haysto calooshooda xanuunsato inaan iska soo saaraan rabaa. Dadkuna ogaadaan waxa aan ka hadlayaa inay yihiin wax khaldan oo ila qaataan. Waxaan waa wax khaldan. Waxa khalad ku jiraana waa nimanka labada oo xamar jooga oo qaxootiga ka yimid oo ha ka yimaadeene aan ahayn. Waa labada nin oo midna madaxweynaha sheeganayo midna sheeganayo biro ministerka. Anigu ma qabo inay ku shaqeynayaan magac madaxweyne iyo biro ministar. Waana soo arki jiray biro ministar iyo madaxweyne. Waxay kala leeyihiinna waa naqaan, waxay wada leeyihiinna waa naqaan. Marka ummadda Soomaaliya, ummadda xamar ha joogtaa, ama ummadda halka joogaada, ama kuwa hadda Kismaayo isugu tegey oo dadkii dadka ugu mudnaaya oo madaxweyne Shariif, ninkii Soomaaliya intaan arkayay ugu cadaalad fiicnaa oo xagga diintana ugu dhowaa rabo aqoonta buu ahaa. Ayrboorkaa lagu ceshay, waxaa la yidhi ma tegi karid qofka Soomaaliga ah meel kastoo Soomaaliya ka mida waa tegi karaa, sharciga u ogol meel kastana waa degi karaa. Xuquuq buu ku leeyahay Puntland qof kastoo Soomaaliya. Jubbaland xuquuq buu ku leeyahay, xamar xuquuq buu ku leeyahay, Soomaaliya isku xuquuq bay leedahay. Waxyaalaha deegaanku kala reebayana oo milijibaalahana waa gaar. Marka dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin nimankan in laga tashado waxna laga qabto. Nimanka isugu tegey hadda odayaasha Soomaaliya weeye, dadka isugu tegey oo mas-uuliyiinta ah oo dadka iyo dalkaba mataala. Anigu nimanka waxaan leeyahay ha kala tegina, idinkaan wax meel dhigin.